السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسود وكرر ساقون شانل مقعيقو عبد الله عثمان موقال كان ماان تواحن كو براندو نقاب كلو فورمات كريو ويندوز 10 اما قاب كلو فورمات كريو كمبيتر كادو واديك سنة ويندوز 10 وحيابه لينو غبا هاينا كمبيتر كفورمات كريو نوحا كميدا انو نهي سنة ويندوز 10 ISO فايل كيسي انو نهي سنة USB فلاش اما DVD انو نهي سنة بالسوحة مروال بفعلنا انو استعمال USB فلاش sidoo kale waxyaabaha la inaga baahan waxa ka mid ah software loo isticmaalo in laga dhigo mid bootable Windows ka oo aynu isticmaali doono inay waxyaabaha aynu arki doono wax ka mid intii muqaalanka guda jirna sida loo soo download gareysto Windows 10 ka isagoo free ah sad query lahayd iyo noocyada flash ka ku haboon in aad Windows kaaga u isticmaasho si aad computer u format gareyso badanka flash oo dhan looma isticmaalo SAS-ka inuu eegdo SAS-ka flash talo inuuga baahan yahay sida loola soo dego Rufus oo ah software-ka lagu baangareeyo ama Windows-ka laga dhigo mid bootable adigu adeegsanaya flash marka software-ka waxaan loo soo digi doonaa Rufus qaabka loo soo digi arki doonaa iyo sida loogu baangareeyo Windows 10-ka waxyaabaha kale inuu arki doonaa waxa ka mid ah sida loo format gareeyo computer-ka oo practical ahaan baynu arki doonaa dhammaan waxyaabahan aan ka sheekeynay oo dhan practical baynu arki doonaa oo itus oo itaabsiya oo waxaanu soo qaadan doonaa computer kale oo inuu format garayn doono okay waxa kale inuu eegi doonaa muuqaalkani ayuu anfacayaa qofka muuqaalkan daawanaya uu anfacayo waa qofma waxa muuqaalkani anfacayaa qof kasta oo raba inuu computerkiisa format gareeyo ama barto sida loo format gareeyo qof kasta oo baahan inuu u soo wareego Windows 10 ama Windows kale ugu jira Windows 8 Windows 7 wax saasa oo raba inuu Windows 10 u soo wareego oo computerkiisa ku shubto qof aanay leh computer uu virus ka galay ama qof uu form computer virus ka galay oo raba inuu computerkiisa format gareeyo oo ka dhigo qaab sidii uu ahaa markiisii hore ama uu wada masaxo waxa ku jira SSD-ga ama local disk-ga uu wada format gareeyo ama hard disk-ga waxa ku jira raba oo ka dhigaya computerka sidiisii hore ku soo celinaya marka daawasho wanaagsan la soco muuqaalka istabiskan qaadaya la soco iyo waxyaabahan sameynayo okay stepka koobaad aan qaaday waxa weeyaan inaan internetkii galo oo aan soo download gareysto Windows 10 inaan soo download gareysto hadii aad haysato adigu waa sax weeyaan oo stepska waad ka boodi kartaa okay Windows 10 waa inaan soo download gareysto horta marka koobaad waxaan soo furayaa Microsoft Edge baan u isticmaalaa badanka Chrome ma isticmaalo okay xagga sare ayaan waxaan ku qorayaa Windows 10 download Windows 10 download buu qoray kabaadina waan search kareynaya markaan search kareeyo halkan uu keenaya marka waxaad eegaysaa website-ka tusaale ahaan kan imika wax weyn waa microsoft.com buu ku dhex jiraa marka kan weeyaan ka loo baahan yahay markaad Windows 10 download ku qorto Google-ka wuxuu ku soo saarayaa marka ka horeeyo ku soo saaro oo ah kan ayaad click siinaysaa marka aad click siiso wuxuu ku geyn doonaa website-kii Microsoft marka hoos baad soo dhaadhici kabacdina tan ay ku qoran tahay download tool now baad click siino doorani markaad ka doorato wuxuu toos u bilaabay markaa download-ka hadii IDM kugu jiro IDM ku soo saari hadii kalena caadi waxa kana soo bilaabay markaa IDM bay ku jira start download baan oranayaa markaa waa ma badna waxa weeyaan 32 megabyte oo kaliya balse ma aha Windows-ki oo dhankani kani waa software loo yaqaan media creation tool ama media creation tool oo isagu inoo soo download gareyn doona Windows-ka marka koobaad waa inaad kan soo download gareysato kanna wuxuu ku soo download gareyn doonaa Windows-ka ama wuxuu ku soo download gareyn doonaa operating system-ka inuu u baahanay inuu wax ku format gareyn waan yar sugannaa waqti yar bay qaadanaysaa iyadoo ku xiran tahay speed-ka internet-ka aad haysato okay download-ki hadda wiino dhameeyay waxaan soo furnaa file explorer-keenan si aynu file-kii u eegno kabacdina waxaan tagnaa downloads-ka downloads-ka wuxuu ka sii gelayaa programs-ka kabacdina halkan waxaa kusoo qormi doonaa media creation tool waa kaa weeyaan kabacdina waxaan samayn doonaa counter right click baan odhanayaa si aanu koobiisto amaan kad u siiyo kad baaban siinayaa waxaan geynayaa meel gaara waxaan geynayaa desktop-kii windows-kii dhiiban taabanayaa si aan desktop-kii degdeg ugu tago kabacdina halkan aan ku samaysanayaa folder cusub oo loo yaqaano windows 10 ama OS oo operating system u taagan kabacdina waan dhex gelayaa markaan dhex galo gudihiisa waxaan samaynayaa inaan halkan ku paste kareeyo anigoo taabanaya control iyo v marka halkan keeno aanay kiyan soo copy-istay ama soo download gareystay waxa weeyaan software iyo soo download gareyn doona software-kani operating system-ki ama Windows 10-ki kanan gudihiisa gali doonaa double click maan siin doonaa
markaan double click siyo daaqad bii soo saari doona daaqada waxaan oran doonaa yes markaan yes daaqada taabto wuxuu soo saaraya markaa halkan daaqadan windows ku soo qori waan yar sugayaa stabil wuxuu qaadanayaa stabil yar buu maraya iyadoo ku xiran tahay speedka internetkaaga iyo computerkaaga okay okay wuu bilaabay wuxuu yidhi getting a few things ready waan sugannaa waqti yar buu qaadanayaa daaqadan ayuuna keenay markaa daaqadan ayuuna keenay waxaan samaynaynaa daaqadan accept baan isku odhanayaa intaad aad doonto akhridaa ama waxba akhriin accept iska dheh markaa accept sidaad aadna daaqadan kale ayuu soo saarayaa waan sugannaa okay halkan uu ku keenayaa markaaba halkan wuxuu ku leeyahay upgrade this PC now baa ku dooran markaa micnaheegu waxa weeyaan haddii uu tusaalahaan windows 7 kugu jiro ayaad upgrade karayn kartaa oad ka dhigi kartaa windows 10 balse anigu waxaan doonanaa create installation media oo ah USB flash drive oo kale iyo DVD kuwaasan doonanaa markaa tan labaad baad adigu ka dooranaysaa markaa tan labaad ka doorato waxaad oranaysaa next kabacdina halkan wuxuu ku leeyahay use recommended options haddaynu tigtan ka qaadna halkan waxaynu halkan ka dooran karnaa markaa language-kiinu bedeli karnaa oo noocaynu doonan ka dhigi karnaa halkana windows-kiinu bedeli karnaa windows waa windows 10 balse waxaynu bedeli karnaa halkaynu 32-bit ka dhigi karnaa ama both baynu ka dhigi karnaa markaa 64-bit kaa ku daa use recommended kaa ku daa use recommended micnaheegu waxa weeyaan sida u isticmaal lagu lagugula talinayo ama qaab kale nagula talinaya weyaan qaabkani isaguna la rabo balse haddaynu tigtan ka qaadno halka waynu ka bedeli karnaa 32-bit haddaad doonayso ood ka dhigan kartaa okay use recommended baan ka dhigayaa ka bacdina waxaan odhanayaa next markaan idhaahdo halkan wuxuu ku odhanayaa USB flash drive iyo ISO file markaa waxaynu inagu samaynanaa kan labaad ee ISO file baynu ka dooranana kabacdina waxaynu odhanaynaa next baynu odhanaynaa next markaan idhaahno waxaynu odhanayaa halkaad ku save garayn lahayd filekan halkaynu dhiganaa filekan markaa desktopku kale aynu dhiganaa kabacdina folderkii operating systemka aynu la baxnay aan dhiganaa kabacdina save baynu odhanaynaa markaa waxay noo soo load garayn doonaa operating systemkii ama windows 10kii odhan oo loo yaqaano windows 10 ISO file oo ah filekii aynu u baahnayn kabacdina save baynu odhanaynaa markaynu save idhaahno halkan ayuu ka bilaabayaa downloadkii oka halkan progress ka bilaabay 0% markaa wuu wadaya halkan waqti bay qaadanaysaa waayo waa 4GB iyo dheeraad waqti badan bay qaadanaysaa waxay noqonaysaa inaad dhowr saacadood sugto haddii internetkaagu speedkiisu fiican yahayna u xoogaabaad sugi haddii kalena waqti aad u badan bay qaadanaysaa markaa hadda anigu waxaan samaynayaa horaan usoo download gareeyey waan joojinayaa oo waan jarayaa okay markaad adigu haddaba downloadka dhamaysato ood soo wada download garaysato halkanuu ku iman doonaa ama halkii aad ku seef garaysana si ayuu ku iman doonaa ayd markii hore aad seef ku tiri markaa imika halkan u yimid ariga windows.iso markaaba windows 10kii oo dhammaystiran waa 4GB weeyaan 4GB weeyaan iyo dheeraad weliba afar GB iyo bad weeyaan markaa waxaan bilaabi doonaa inaynu ku gubno flashdii intaynaan flashdii ku gubin waa inaynu la soo degno softwarekii la odhan jiray rufus ee aad kaga dhigaysay mid ku gubmaya flashda ama aad ku been garanaysay flashda ama mid bootable aad kaga dhigaysay markaa waxaad tegaysaa rufus baad tegaysaa halkan kabacdina waad seert garaynaysaa dhammaan waxyaabaan waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka linkiga descriptionkan kuusoo dhigi doonaa kabacdina kan horeyaad galaysaa markaa saa u gasho wuxuu ku geynayaa websaitekan ku geynayaa hoos baad usoo dhadhacaysaa kabacdina hoos halkan download ay ku qoran tahay kan ayaad ku dhufanaysaa rufus 3.12 portable kabacdina click baad siinaysaa markaad kaa click siiso wuxuu bilaabay inuu ku download garayo waana 1.9 megabyte kabacdina markaad saa ugu dhufato ilbiriqsigiiba uu ku download garaynayaa marka uu ku download garayo waxaad tegaysaa downloadiskaagii kabacdina halkan kuusoo dhigay waa kan rufus kabacdina waad qaadaysaa control x baad taabanaysaa cut kabacdina waxaad geynaysaa folderkan samaysanay oo os aynu u bixnay oo aynu wax udhu ku urursananay kabacdina waa kan hadda halkan maxaynu ku haysanaa dhammaan waxyaabaha aynu u baahnayn badankooga waan haysanaa waxaynu soo download garaysanay markii koowaad media creation tool oo aan descriptionka u horeeya kuu dhigaya linkiga u horeeya markaad kaa soo download garaysato kaa stabiskii aan maray baad marasaa waxaana kala soo degaysaa windows 10ka windows 10.iso gaas la soo degaysaa kabacdina waxaad la soo degaysaa rufus rufusna waxa weyaan waa softwareka aad windowska kaga dhigaysid mid ku shaqayn kara ama mid kasoo kici kara kombyuterka ama flashta aad ugu gubaysid okay intaa markaad samayso waxaad samaynaysaa flash baad u baahan tahay flashta aad u baahan tahay hadaba waa nuucee flashtu waxaad aragtaa halkan imika windowskani waxa weeye waa 4GB iyo bad marka flashta aad u baahan tahay 4GB na ma noqon karto waxay noqonaysaa 8GB ama wax ka weyn waa ina noqoto flash kasta way ku noqonaysaa oo ka weyn laakiin 8GB ama 8GB iyo wixii ka weynaa afar laakiin kuma noqonayso waayo isagiibaba afaraba afar iyo dheeraad hadda flashdii baan soo gelinayaa kombyuterkayga markaan flashdii soo geliyo
فلاش تبعنا السوق لي كبعدين واحد تجي وانا سكح لي دقيقة نصوب بودي كبعدين السوفت وير كنا سوق يعني رفوس أي هو قرنت هاي دبل كليك بانسينا يا كبعدين الدقيقة يربح كوسا بحصة دقيقة داسي وحلقة يا باي مكينو إن يدوب مين وايو بدن ك دقيقة مدوب السوفت وير كي يدوب يا سكرين ريكوردينغ كو أما السوفت وير هذا مدوب أنا مركا يس بنا لنا يا يس مركا نلاه دقيقة كوسا بحدي وحفر مدو أنا مركا ناي يس بتكسي ورا نسا مركا يس تراهدو halkaan ku keenaya bartan ayuu ku keenaya halka uu horeysa wuxuu ku dooray markii ba flash dib ku dooray waxti ayuu dooray hadan flash ta hada ka saaro oo ta halkaas way isbedesho wax ku ka baxay waxba kuma jiraan laakiin hadan hada flash di soo galiyo ku soo celiyo hal mar flash di waxa aragtay halka flash ba ka soo baxay flash di ah oo 16 GB inta markaad samayso waxaad u baahan tahay halkan select inaad taabato select markaad tiraahdo waxaad u baahan tahay inaad tagto meeshii ku yaalay software kan ama operating system ku wixii yaalay desktop ka kabacdina meeshan OS ku ka sii yaalay waana kan windows.iso ay ku qoran tahay waa software kan halkan yaala open baan oranaya open markaan ku dhaahdo halkan u seeni keenaya halkan waxba ka bedelin taa sare halkan ayaa muhiim halkan aad ay muhiim u tahay computerada halkan way ku kala duwan yihiin computer kaad format gareynaysa ayaad soo gaanaysa hard diskigiisu inuu yahay gpt ama inuu yahay mpr ama inuu yahay mbr seed ku gaanaysa waxa tagaysa halkan start ka tagaysa ka badina waxa la saar right click badana la saar right click marka tiraahdo waxaad ka dooranaysa disk management marka ta doorato wuxuu geyn doonaa inay hard diskigaaga ku tusi doona oo yar sugana waqti yar buqadanaya waa kan soo furmay disk management kibayna soo furmaya okay waa kan no soo furmay halkan wuxuu ka soo saaray marka flash day noogu jirta iyo hard diskigaaga kan zero-gaad mar walba tagaysa kan zero-gaad tagaysa mar walba ka badina right click badaranaysa properties baad ka dooranaysa halkan inta right click tiraahdo properties ka dooranaysa maxaan sameeyay halkan aan tagay ka badina right click baan idhi properties baan ka doortay properties markaad ka doorato halkan daaqadana ku soo baxaysa daaqadan volume tag volume markaad tagto halkan partition style ay ku qoran tahay halkan imo qaybta ay partition style ku qoran tahay maxaa ku qoran master boot record mpr markaad sawir aragto waxa weeyaan computer-kan hadii aan nam ku baangareey doonayo oo aan u yahay kiyan format gareynayay waxa weeyaan ama computer-ka soo format kana sarkan tusayaysa mpr baad ka dhigaysa marka yani halkii rufus kibaad imanaysa halka gpt dad ka bedelaysa mpr baad ka dhigaysa marka aad sawir dhigto start baad aranaysa start marka aad tiraahdo wuxuu koodanaya one format gareynaya ama wuxuu koodanaya data-da kugu jirta yani flash-dada wala format garayn doona oo flash-da wax laga dhigay mid format gareysan oo lagu shubay windows ku kaliya yes okay bas qorna sa laakiin marka hore waa inaad xogta kugu jirta flash-da aad meel kale ku sii dhigato backup ka sameysato okay baan oranayaa okay marka tiraahdo halkan ka bilaabay marka formatting flash-da iyo inuu ku gubo ama uu ku baangareeyo windows-ki oo uu ka dhigo mid bootable entire marka intuu dhameeyo waan sugana waxa waqti buu qaadanayaa marka mika waqti buu qaatay one year video-ga iyadoo ku xidhan tahay hadba speed-ka computer-kaaga imika wuu koobiyeynayaa weli wuu wadaa wuxuu marayaa 98.2 hadda wuu dhadhow yahay marka waan isla eegi doonaa okay wuu dhameeyay completely way okay ready halan kusoo qoray close man iska odhananaa okay daaqadahana waan iska wada xidhayaa hadda flash-daydi waxaa ku baangareysan ama waxa bootable ku ah windows-kii waka maxaan ku ogaan karaa this pc tag ka badina waxaad samaysaa flash-da ka saar markaad ka saarto flash-da mar labaad ku soo celi markaad ku soo celiso flash-ti waxay yeelanaysaa icon-kaas yeelanaysaa okay icon-kii flash-du isbedelay wuxuu noqday waka icon-kaasu noqday magacayga xataa isbedelay esd buu noqday slash iso
marka flash-tan hadda waan qaadayaa waxaan la tagayaa computer kale oo aan format gareynayo marka waxaan sameyn doonaa marka computer-kan format gareynayo screen recording ma sameyn karayo waxaan adeegsan doonaa mobile-kayga ku duubi doonaa screen-ka computer-ka marka dawash wanaagsan inuu la format gareyno hadda flash-tan ka saari kan waxaan la tagayaa computer-ka kale bismillaahir rahmaan rahiim een waxaan bilaabi doonaa inaan format gareyno computer-kii computer-kan format gareyn doonaa waa kan waa HP Lightbook een ay stabiski hore once inta qayb hore video-ga ayaad ku soo daawatay stabiska la sameeyo marka flash diina waa tan waxaan ku soo baangareeyay windows-ki wuxuu ku jiraa marka flash-tan marka flash di waxaan ku soo gubay windows-ki waxaan kaga dhigay mid bootable ka bacdina waxaan soo galiyay marka aanay computer-kii marka intaas sameeyso waxaad sameeyaysaa computer-kii waad shidaysaa ama hadii uu shidna restart baad ku sameeyaysaa hadda waan shidayaa marka aad sidaa u shido waa inaad taabato button-kan escape ama waa inaad taabato F9 intuu soo shidmin waniga aan ku soo shidmayaa ka bacdina escape baan la dhacayaa escape button-ka escape baan ku celinayaa waan ku celinayaa ka bacdina waxa ku soo baxaya qoraalka heerba ku soo baxaya intaas markay ku soo baxdo waxa taabanaysaa marka boot device option iskaasa dooranaysaa oo F9 ah F9 ayaa taabanaysaa keyboard-ka F9 waa tan wax weyn waa kan weey F9 waa ta F9 baan taabanayaa marka F9 sidaa u taabto halkan ayuu iga soo saari doonaa daaqadan kale boot options oo halkii uu ka soo furmayay computer-ka ka bacdi waxaan dooranayaa anigoo isticmaalaya arrows-ka yani keyboard-ka oo down arrow-ga iyo up arrow-ga waxaan ka dhigi doonaa hoos ayaan soo dhaadhici doonaa oo kaa u sarreeya wax weyn waa notebook hard drive oo waa hard drive ka soo furan haddaan ka imika doorto sidiisi caadiga u soo furmi doonaa marka waxaan dooranayaa kan dhexe hoos baan soo dhaadhacayaa arrow-gan hoose ayaan taabanayaa hal mar ka bacdi oo kaa hoos soo dhaadhacay arrow-ga hoosaan taabanayaa ka bacdina waxaan taabanayaa enter key ayaan taabanayaa enter ayaan taabanayaa keyboard-kaaga ayaan taabanaysaa enter enter markaad saa u taabato shaashadan ayuu ku geynayaa marka shaashadan uu geynayaa waad yar sugaysaa waxoogaa waqti bay qaadanaysaa waad iska yar sugaysaa waqti yar buu qaadanayaa waad sugaysaa okay waka windows-kii ayaa halka kasoo furmay windows-tan ayaa halka kasoo furmaya ka bacdina daaqadan ayuu ku geyn doonaa daaqadan wax weeyaan waa halkii aad windows-kan ka set up garayn lahayd marka wuxuu ku leeyahay language-ka kale iyo time-ka okay waxaad ku daysaaba marka nay waxaad ku daysaa next on dhe sidiisa ku daa ka bacdina windows-kii waa inaad ku duubto micnaheedu halkan waxaad oranaysaa install now baad oranaysaa install now baad ka dooranaysaa ka bacdina uu bilaabaya waad sugaysaa adigu wax kale ma taabanaysid okay halkan ku geynayaa waxa weeyaan marka halkan waxaad oranaysaa I don't have a product key marka halkan hadaad windows-ka iibsatay ayaad key gelinaysaa balse dib ayuu ka activate karayn doonaa waxaad oranaysaa waxaad ka dooranaysaa I don't have product key markaad ka doorato daaqadan ku geynayaa windows-ka noocyad ku shubanaysaa weeyaan waxa ugu horreeya windows home n marka waa feershanada kala duwan ee windows 10-ka ee available-ka inoo ah marka windows 10 baroogaasaan ku daynanaa ka bacdina waxaan odhanaynaa next baan odhanaynaa windows 10 baro raalli ka ahaada waxoogaa muuqaalku hadduu yar googo-an yahay gacanna waan ku duubaya gacanna waxaan ka isticmaalayaa computer-kii sidoo kale waxaan ku duubayaa waa mobile ee maaha kamarad next baan iska odhanaya marka halkan windows 10 baro intaan ka doorto ama windows home hadba kii aan doonayo okay daaqadan ku soo saaraya waxaad oranaysaa I accept listeners-kaas aad tig saaraysaa ka bacdina waxaad oranaysaa next baad oranaysaa next markaad tidhaahdo wuxuu ku odhanayaa upgrade install windows and keep files settings and applications taas sare micnaheedu waxa weeyaan waxyaabihii ku jiray computer-ka ma saarayo balse wuu upgrade karaynayaa oo windows-kan hadda aanu ku wadano unbuu ku upgrade karaynayaa balse waxaan dooranaa inagu custom oo hoos baan soo dhaadhacanaa ka bacdina inter baan taabananaa halkan wuxuu kaga soo saaraya marka partitionskii computer-kaaga marka ka koobaad waxa weeyaan waa drive o partition 1 system reserved ka dambana waxa weeyaan partition 2 marka xaggan hoose wuxuu ku soo dhigay optionskii inaad format garayso iyo inaad delete garayso okay marka kan ayaan doorannaa dambe drive partition 2-gan ka bacdina waxaan oranaynaa format si aan u format garino computer-kii format baan click siinanaa wuxuu kuleeyay halkan wuxuu ku soo saarayaa this partition might contain important files or applications partition-kan kamid a computer-kaaga ama hard drive-kaagani waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay buu kuleeyahay application-no ama important files ama faylal muhiima
Okay, if you format this partition book leeyahay, any data stored on it will be lost. Data kasta oo ku jirtay way lumasa. Marka okay baan iskoodana. Okay baan hadda idi. Marka okay tiraahdo uu format gareeyay hadda. Waxaan dooranayaa marka next baan oranayaa next. Kasta isaga waxa kuma taabanayo system reserved ba kale dhahda. Marka next baan oranayaa. Next baan idi. Ka badina halkan wuxuu bilaabayaa inuu ku install gareeyo Windows 10. Windows kiba caadigu install gareynaya waxba adigu ma taabanaysid halkaas uu tirin doona mid walba marka waqti bay qaadanaysaa waad iska sugaysaa waad u soo noqonaysaa hadaa doonto iskeertiga soo soo noqonaysaa adigu wax ma taabanaysid marka waxa laga yaabaa in fiidiyo dheeraad ah hadaan intu intaas oo dhan wada aan duubo waxaan sameynayaa fiidiyoga waan joojinayaa kabacdina markuu dhameynayo ayaan dib isku soo noqonaa. Okay, adaba waxa uu sameynayaa inuu is soo restart kareeyo. Waan sugannaa uu is soo restart kareynaya. Adigu intaas oo dhan taabanaysid isaga hawliisa qabsanaya. Uu dhameeyay intii aad idan imika fiidiyoga kala jaray oo uu dheeraanay fiidiyogu. Nay waan sugannaa intii noo dhameynayo. Isagoon baan taas wada anigu farma saarayo. Laakiin meelahan waa halis weyn. Meelahan imika soo maray noo dhan. Haddii kombiyuutarku uu ka dabka kale ka dhaco ama uu demo ma fiicna badanka marka mar walba waa inuu dabka kugu jiro marka aad formatting ka kala sameynayso kombiyuutarka. Dhowrkii mirada ugu horreeyay unbuu naga doonayaa inaynu action sameyno balse inta dambe oo dhan isaga iswadaya adigu ma taabanaysid inta dambe oo dhan anigu ma taaban isagunba iswaday. Just a moment. In yar baad u kaadinaysaa ama waad yar sugaysaa. Okay, waan sugana. Marka uu inoo dhameeyo formatika wuxuu inaga baahan doonaa inuu drivers-ka qaarkood aynu update gareyno. Marka aynu eegi balse u shidmo iyo isu soo baxo. Balse hadda waynu dhameynay formatinkii saas ayuu ku dhayay formatiku. Hadda wuu dib isku soo shidayaa. Waa kan. Wuxuu leeyahay luqadda dooro marka ku daaba United States kan ka badina yes de yes baan dooranayaa yes ku daakana keyboard kan weydiinaya skip iska dhakan network buu doonayaa. Okay, aan ku xiriirinayaa ama wax iska oran kartaa I don't have internet halkan ku geynayaa continue ba iska dhe limited setup waxyaabaha imika isku madalinano magacaad u bixinayso waxaan u bixinayaa Haydarus oo ah inaan kombiyuutar kale intaas aan ku qoray kabacdina waxaan hagan next baan oranayaa password wax password next baan iska oranayaa imika password ma baahnin dib ayaan ka samayn doonaa. Okay, kortana not now. Okay, wuu dhameeyay. Hi buu ku yidhi we are getting everything ready for you. This may take several minutes. Okay, waxa qaadan kartaa kuuli dhowr minute. Don't turn off your PC iyo xagoosi ku qoray maragta. Habaqtiin kombiyuutarkaaga marka hadii uu dabku ka dhacayo ama battery uu ka sii dhacayo wax laga yaabaa in uu isbaxtiyo kombiyuutarku taasina ay cilad ku keento ilaa istab iska hor markan soo wadnay marka mar walba waa inuu chargerka kugu jiro ama aad hubtay in ku buuxo kuna haynaayo waqti badan. Okay, wuu dhameeyay weynana ku guuleysanay inaan kombiyuutarkii format garayno. Kombiyuutarkiina waka si qurux badan inoogu dhamaaday formattingkiisii weynana ku guuleysanay hadda waan format garaynay waxba kuma jiraan kombiyuutarkii oo uu madhan yahay programiskii wixii dib loogu duubo buu baahan yahay. Okay, marka waka waan dhameynay kaliya wuxuu doonayaa inuu xoogaa drivers-kan yar eego oon check gareeyo update naan idhaahdo balse formatting kuwaba intaaba Windows kad soo qaadanaysaa waad ku bangareynaysaa flash-taada oo bootable bot ka dhigaysaa kombiyuutarkaad u laymanaysaa kombiyuutarkii baad raadinaysaa booting number-kiisa waad soo boot gareynaysaa ka bacdina waba intaaba stab iska gareyn maray uu weeyi formatting kuyuun wax weyn lagaaga dhigin oo that simple waka waan dhameynay. Fadlan hadii aad fiidiyogan fadlan ku xidhno channel-kayga
la soo muuqaaladan soo gelino sii sheer kare wixii talaya tusaalahana commentiga noogu reeb. Thank you very much.